gudoomiye ku xigeenka amniga iyo siyaasadda ee degmada beledweyne ayaa kormeer ku tegay qaar ka mid ah xeryaha barakacyaasha ee ku yaalla magaalada beledweyne. Gudoomiye ku xigeenka amniga iyo siyaasadda ee degmada beledweyne ayaa ka dhageystay horjoogaha kaamka Harwanaag, Liibaan Cabdiraxmaan Cali iyo sidoo kale dadka barakacyaasha ah ee ku sugan xeradaasi baaxadeen. Hadda arkin weli hay-ad ama dad mas-uuliyiin ah oo yimaada kaamkan aysan ka ahayn hay-adda SYPD oo kasoo gaartay dadkii ayagoo meeshan ku dhibaataysan oo waxay cuno ku karsadaan garanaynin, waxay wax ku qabsadaan garanaynin, qoraxda waxay ka galaan aysan garanaynin, xitaa suuli meel ay ku xaraan saxarada ay isku isticmaalaan xitaa aanan haysanin. Sida arkaysaan waxa idin muuqdo meeshaas waa suuli musqulo waaye, waxaad idin muuqdo arkaysaan waa bacyihii tiindhooyinkii waaye marka. Laakiin wax aan hayno ilaahay abuurtay oo raashiina ama hay-ad kaleento timaaday oo meesha soo booqatay male. Waxaan ka codsanaynaa alxamdulilaynaa qur-aanka ilaahay kariimka meesha ilmaha noogu baran lahaayeen, alxamdulilaahi macalinkoodii, alxamdulilaahi dhaqaalahoodii, iskuulka hasii dambe horta qur-aanka kariimkaan ba haysaninba, qur-aanka kariimkaan ba haysanin, ilmiyaanba waxbarashaba u hayninba. Maxaan idinka rabnaa inaad wax kabniine aadna soo siisiin oo biyo iyo wax kasta aadna soo siisiin. Aan rabnaa magaca daawo, magaca dugsi, adduunyo aan rabnaa, wixiis ilaahay ka soo qaadi kara. Sidoo kale gudoomiye ku xigeenka amniga siyaasadda ee degmada beledweyne oo goobta ka hadlay ayaa hay-adaha iyo maamulka Hirshabeelle ugu baaqay in ay gurmad la soo gaaraan barakacyaasha ku dhaqan magaalada. Anigoo ah gudoomiye ku xigeenka degmada beledweyne amniga iyo siyaasadda, maanta waxaan booqasho ku joogaa kaamka amanka galbeedka Hiiraan ka mid ah. Aan u kuurgala baahida ka jirto, baylahda ka jirto, wax kastaba kuurgala ay rabaan. Dadkan waa dad hoy aan lahayn, waa dad kaamankii kale oo hadda ka hor aan tagnay. Maanta kana aniga maanta kana ii kow ah kaamanka kale in badan aan kormeeray. Insha allahu ilaahay idinkiis maantan waxaan nasiib u yeeshay inaan kaamkan soo kormeero. Waa dad ceelishii koro baadiyaha ay kasoo baran kacay, waa dad daalan, waa dad aan hoy lahayn, waa dad aan musqul lahayn, waa dad hay-adaha samafalka haddaan ka hor hal hay-ad inay u imaaday sheego u hayaan. Ka maamul ahaana aniga anigoo afka degmada ku hadlaya maanta ka hor inaan imaado ilaahay kama dhigin. Waxaan marka hay-adaha samafalka ugu baaqaa, adduunka aan ugu baaqaa, si muuqato, si ixtiraam leh, si waxqabashada awal aan idinku baranayn aad wax u qaban jirteen inaad kaamkan ugu qabataan, soo booqataan amniga. Aniga ilaahay inta ka sugeysa wixii amniga aniga xisaaban, ilaahay inta ka sugeyso anigaad isoo raaci doontaan kaamka. Insha allahu ilaahay idinkiis ani maanta horseedaan u ahay hay-adaha samafalka, insha allahu ilaahay idinkiis wixii maanta ka bacdi waa keeni doonaa haddii ilaahay awooddale ogolaado. Waa nagal qayb qaadan doonaan, baahida ay wax nagala dabooli doonaan, wixii awood hoy leeyihiin inay nala garab istaagaan, musqul ay u dhisaan, guryo ay u dhisaan, iskoollo ay u furaan hay-adaha samafalka. Intaas baan alxamdulillah rabbil caalamiin aan ka codsanaynaa warkaas inay qaataan insha allahu ilaahay idinkiis. Waa ilaahay xaggiisaan ka rajaynaynaa. Waxaa kaloon rabnaa dadka kaamkan degan wax walba diris wanaag ay leeyihiin, amni haddiin la helin wax la heli kara ma lehin. Adinkana waxaan jeclahay insha allahu ilaahay idinkiis maadaama kaamka aad mas-uul ka tihiin, dadka degan ay aad tihiin, inaad amniga nagala shaqaysaan, baahida meesha waddanka ka jirtana ka degmahaan aad noo soo gudbisaan. Sida maanta aad noogu soo gudbiseen mar kastaba aad noogu soo gudbisaan, annagana waxaan samayn doonaa insha allahu ilaahay idinkiis baahidaas markaad noo soo gudbisaan. Wixii markaas ayada karaan ahoon leenahay ka maamul ahaana waa la garab istaagaynaa, hay-adahana waa amrayna insha allahu ilaahay idinkiis, waana ladayn imaan doonaa. Cabdiftaax Cabdullaahi Yuusuf, Cabdiftaax Yara, Telefishinka Caalamiga Badda Aus 24 TV, magaalada Beledweyne.